وزارد وح برشدة حكومة فدرالك الصومالية يا مرك لقاعد ضي تلعب أي مهديين برشدة قيبه ذاك الدوّن كدب مركي ما أنت أي كل واقضي إن أي قادنا يسوع سدح كن أو معلن كواسي أو دمانت الدلك كنول معلمين تن أو مركي وجوه رئيسي ترتن فرن أجليا إن أي كم بنقضان شقاله ريت كاه أي وزارد وح برشدة إسلام مركا سنة لوسح علي حرفدو ذي قنتو ذا ايا وحبري دونا الا ايا لابا بقول او كن او ارضي وزيرك وحبرا شادا اي حكومة دا فدرالك صوماليا فارح شعبد القادر او كهد ليا حفلتكو ادن معلمين تا اي وزارد دا قادان ايسو ايا سعاد او شاقي سدح كن او معلن ان لا شاقالي سيو اي تهي جواب كتمد شعبك صوماليا دا ما دام عنشورتو دا اي تهي مشارك لسين لها معلمين تا isagu hadalkiisa sii wataa iyo wasiirka waxa uu xusay in macallimiinta hadda la qaadanayo ay tir ahaan yar yihiin loona baahan yahay 420 kun oo macallin isagu carabka ku adkayay in dhibaatooyinka dalka haysta ay tahay aqoon la'aan isla markaana dhibaatada kaliye ee wadadaasi looga bixi kara ay tahay in la soo saaro dad aqoon leh oo badbaadin kara dalka laakiin 3 kun oo macallin in la shaqaaleeyo waa jawaab ka timid shacabka Soomaaliyeed ee bixiyay بحي عنشورته في عنشورتاس نشار لوغا ديغو معلمين تا صوماليا صدحكم ترى آد يا آد ويا رواية سببتو آه وحان أباهنه بقل يا لباتن كن أو معلم بان أباهنه صدحكم انتهي كد انتهي بقل كي صدح آتا مدام وإسوي ديني ممودنتهي صدحكم انتهي صدحكم انتهي بالدقنو إنه بقلكم يكبر ان لغا سقايا waxaan dhahay waa mudan tahay si aan ugu mahadcelino kuwa 3000 kun nagu taageeray oo ah shacabka Soomaaliyeed way mudan yihiin seen loo qaadan doona macallimiinta waxa fi garanaysan maxaa dadkeena ku soo dhacaya hadii la dhaho waxa la qaybsanaya 4.5 waxaan dhahay 4.5 suuragal ma aha lagu mana qaadan karo maxaa kale oo dadkeena ku soo dhacaya waxaan ku soo dhacaayo in xil dhibaanada loo tago in odayaasha dhaqanka loo tago in siyaasiyiinta loo tago in la yiraahdo adeer igey shaqo igey xil dhibaanada waa la hadalay aad iyo aad u mahadsanayeen waa u sheegnay waxaanu dhahnay culayska waa leen ka qaaday cidii idin warsato waxaad u sheegtaan inay systemkaas iyo jidkaas ay raacaan shaqo kuma lihiin dhaha iyaguna waa naga aqbaleen aad iyo aad u mahadsan yahay talaabada wasiir faarax ayaa noqonaysa mid sidoo kale yareynaysa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada wax baratay ee ku nool dalka iyadoo xusid ay mudan tahay in hanaanka lagu shaqaaleysiinayo macallimiintan ay tahay mid ka maran nidaamka 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku qaybsato waa go'aankii labaad ee wasiir faarax uu qaato kaasi oo ay bulshadu mahadiyeen waxana wasiirku uu horey ugu dhawaaqay in shahaadada dugsiga sare laga dhigay lacag la'aan wasiir faarax ayaa sidoo kale waxa uu qorsheysan in sanadkan uu dalka ka hirgeliyo ilaa 450 iskuul oo ardayda ay ku dhigan doonaan si bilaash ah tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in uu mar kale hoggaanka u qabto dalka waxa isbeddel dhinacyo badan leh laga dareemayaa wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh lagu amaanay in Faarax Sheekh Abdul Qadir uu u soo xusho wasiirka waxbarashada waxana xusid mudan in wasaaraddu juhdi badan ay ku bixinayso tayeynta waxbarashada iyo soo saaridda dhalinyaro badbaadin karta dalka Soomaaliya Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho